madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxay kormeer ku sameeyeen dhakhaatiir caalami ah oo garoonka Hargeysa Stadium ka furinaya adeegyo caafimaad oo bilaash ah uguna talagalay 5,000 oo qof kuwaas oo dhawaan soo gaaray magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye oo halkaas ka hadlay ayaa waxa madaxweynaha u sharaxay dhakhaatiirtani iyo adeegyada ay fulin doonaan madaxweynaha muddada yareed ee dhowrka cashaahayd ay joogeen waxa isdiiwaan geliyay horta markii hore 5,000 oo qof ilaa hadda waxay daweeyeen oo la kulmeen 2,000 oo qof waxa u harsan 3 maalmood waxaan ku rajaynaynaa 5,000 baa in arkaan insha Allah madaxweynaha waxa kala waxa weeye sida aad aragtay ku sheegeen xanuun kala duwan bi daweeyeen caruurta dumarka cudurrada guud wadnaha iyo xanuun kala badan waxaa madaxweynaha kala oo farxad weyn u ah in dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay la shaqeyn doonaan ururkan oo ay kala u raaci doonaan caalamka meel kasta oo ay uga baahdaan geesta kale Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyi madaxweynaha Soomaaliland oo dhankiisa halkaas ka hadlay waxa uu mahadceliyay dhakhaatiirtani aad baan ku mahadcelinayaa ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhakhaatiirta halka timid waxyaabaha ay qabteen iyo howlaha ay tarayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaahay idinla qabtaan leenahay gacan buuxdana weydiisiinna waxaanu idinla qaban karna waydinla qabanaynaa oo Cabdiruus Cabdilla Ismaaciil Bershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.